مناسبتها عيد الاضحى waxay ka mid tahay labada ciidooda islaamka ay ciidan magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn waqtigan sidaadka ugu diyaar galoobaya munaasabada ciid ul adha habeen iyo maalinba suuqyada waaweyn ee boorama ayaa waxii ku camiran isla markaasina aad indhaha way qabanayaan dadweyne aad u tira badan oo markaas isugu jira caruur iyo ciroolaba ay wax ka iibsanayaan goobaha dharka lagu iibiyo iyo kabaha telefishanka Somali News ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxa booqasho hawleed uu ku tagay suuqyada waaweyn ee boorama oo markaasi ahaa kuwa mashquula oo cidhiidhiya qaar ka mid ah dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal ayaa waxay ka warbixiyeen munaasabada ciid ul adxa sida ay ugu diyaar galoobayaan iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay sanadii hore farq baa u dhexeeya markay waxa weeye ciidan waa ciidii dadka waaweyn waxaan keenay tusaale ahaan fadaladiida ciidda carafo iyo diyaargarowga ciidda qaybida kale والله مجال بورما نقطة واحد مودع بنشيل عيد عيد حتى ما يساعد إني بنشيل نصيب بدن إسمه اللي يقدر يعيد نصيب بدن يلا سات عيا هذا عيدا وح عشرتا اللي يقدر هذا جو بدن يبيه ورا نصنا وهاي عيد واحد هيسا أول العروة أنت لو بنا حافظة لو بنا شنو بيكا كل لو بنا شنو يقول العروس ولا حد يقدر لا يوم بيكا هذا كيسا أنا بدو شنو arran joogayaga ama arruj iyo suuq soo baxayeen ee dhulkooda qaataan nool baduu soo ciyaaraya taas aad u fiican tahay aragti fara badan bi leedahay oo dhinac walba laga eego haddii noqoto xagga carruurta haddii noqoto xagga dumarka haddii noqoto xagga rayidka dhinac walba si fiican ayay uga socotaa dhinac ay ka liidata hama yaraato oo jirto sanadkii hore iyo sanadkii wixii ka dambeeyay aragti kala duwan waxaa socdaa iibka isku soo taraya markaa shanta hore waxaa dhiijinaa haddaan ahay bahda arruurinka hore ciyaalkan dhiijinaa shanta dambena dadku waaweyn inkastoo ciidan tahay ciidkii waxay leedahay caruurta haddana waxoogaa dadku ay dhacaynayo inaa waxay darsanayeen soo dhawaada gacmo furug soo dhawaada hata waa maalintii ciidiba loo ciidayaa ummada wadiga arkayay yacni ay wax walba oo la kabayaasha noocaas ah boqol boqol shilin la siinayaa yacni barwaaqaan ku jirnaa sanadkan haba saatee kastoo dee dhulku iska roob la'aan jiro ummaddii si fiican bay ciiday annagii si fiican baan u ciidnay maashaa allah baan ku jirnaa si fiicantii oo maanta looga ciidayo oo dadkii iyo rag iyo dumarba ay soo wada baxeen maanta waxaan leenahay waa maalin weyn dadku ciyaalka ciidsiyaan kastaba haatee iyadoo maalinta beri oo keliya ay ka harsan tahay sida lagu wado munaasabada ciid ul adxada ayaa magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal si weyn looga dareemayaa waxaana indhahagu ay qabanayaan suuqyada waaweyn oo boorama oo dhanka ganacsigu uu kor u kacay waxaana suuqyada si aada uga dhex muuqda ganacsatada yaryar ee loo yaqaano wadhatada oo markaasuu iyagu iibinayaa alaabooyin kala duwan waa maxamed xasis maashad bira somali news boorama